kala fadhiga koowaad ee kulankiisa toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta waxaa soo xaadiray 72 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug, iyadoona ajenduhu uu ahaa dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug. Furitaanka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug maxamed xuseen tahliil. Waxa uuna ka warramay qorshe howleedkooda maanta yaala guddiga iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Waa dhegeysiga musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Berri oo bisha 30 tahay maalin qabiisa ah, waxaanu dooranaynaa haddii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Musharaxiinta ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysay 9 musharaxa. 4 ka mida ayaa waxa ay u tartami doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug, waxa ayna goobta ka soo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay ku dalbanayaan in codka lagu siiyo, isla markaana ay halkaasi ka muujiyeen waxyaabaha ay qaban doonaan. Waxaan noqon doonaa madaxweyne xildhibaanada dhex fadhiya oo maskaxdooda adeegsada oo aqligooda adeegsada oo shaqada ay qabtaan raalli ka ah oo wadajir aan u shaqeyno si aan ummadda aan matalayno ay u noqoto mid aan tuun iyo mugdi kala gelin ee aan si bayaasan oo la furan u wada shaqeyno. Mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu noqon doonaa maamulku mid daahfuran oo xiriirkii madaxtooyada iyo hay-adaha sharciga sida fulinta iyo hay-adda baarlamaanku ay isu xiran oo ay yihiin faraamugaag ay ku shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan abuuri doonaa haddii Ilaahay idmo inaan wax ka qabto waxbarashada iyo caafimaadka iyo amkaaniyaadka gaarka ah oo ay u baahan yihiin dadweynuhu. 11 qodob aan leeyahay. Qodobka ugu horreeya waxa waaye xasilinta amniga. Waa muhiim amniga, amni la'aantiis nabad iyo nolol lama dhisi karo, horumarna lama gaari karo. Marka qodobo fara badan ay qoran sidan wax ugu qabalahay very clearly cad. Qodob ku xiga wuxuu ii yahay xasiloonida siyaasadda. Dhinac siyaasadda waa ogtihiin galmudug siyaasadeeda ma degana. Waxaa iga cadaynaystaas 4 sano la soo dhaafay. Marka waxaan ku dadaalayaa inaan dhiso xasilooni siyaasadeed. Haddii aad doorataan, waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa in ay degenaansho inay hesho galmudug dib u heshiisiin dhab ah oo siyaasadeed iyo mid bulsho. Midaysana reer galmudug, waxaan si gaara diiradda u saari doonaa xal u helidda kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo isku dhacyada ka dhasha daaqa iyo biyaha dhex mara reer guuraaga. Qodobada musharaxiinta ayaa marka ay soo dhamaadeen waxaa isna soo xiray kulanka. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal waxa uuna ka warbixiyay waxyaabihii maanta qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha la filayo in la qabto dhowaan, iyadoona fuudda ay nagu soo hayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug. Magaca guddoonka iyo magaca xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta marti sharafka, ciidamada, bahda saxaafadda, hawlwadeennada hawsha noo hayay, musharaxiinta u taagan qabashada xilka dastuuriga ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay mar labaad waa mahadsantihiin sida aad ugu heelantihiin dhismaha iyo ka qaybgalka dowlad goboleedka galmudugta cusub. Waxaa noo dhammaaday qaybti koowaad diiwaangelinta musharaxiinta, hadal jeedintii iyo khudba jeedintii. Qaybti labaad oo doorashada ayaa noo harsan. Waxaan rajaynaynaa dhinaca farsamada iyo amniga markaan isku laabanno hadduu alla idmo iyo guddiga waqtiga iyo qaabka loo imaanayo doorashada inaan idiin soo sheegi doono hadduu alla idmo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo
baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug oo fadhigiisii toddobaad maanta u qabsoomay. Toddobadii fadhi oo la soo dhaafay wuxuu ku socday si habsami ah, marka ay ugu yartahayna waxaa ka soo qaybgelayay saddex meelood laba ka badan. Waxaan caddaynaynaa baarlamaanku inaanu kala qaybsanayn, kala maqnayn. Inta maqan oo cudurdaarada ku maqan fasax ayay ku maqan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa intii fasaxa ku maqneed inay degdeg u soo galaan, kana soo qayb galaan doorashada. Waqti dambana aysan haysan oo fasaxoodii halkaas ku dhammaaday maalmihii la soo dhaafay, dhammaan inay ka soo qayb galaan doorashada hadduu alla yidhaahdo. Musharixiinta iyo waxaan ugu baaqayaa madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada ayaguna si habsami leh inay u qabsadaan kaambeynkoodii waqtiga ka harsan muddada doorashada. Haddii la yimaado doorashada, ma jirto haba yaraatee dhaqdhaqaaq iyo kaambeyn. Waxaad fursad haysataan inta ka horeysa xildhibaan kasta. Waxaan ugu baaqaynaa musharaxu intii maanta uu noo sheegay iyo intii dhiman uu rabo inuu ka iibiyo galmudug, si aan u helno dadka ugu habboon inay qabtaan mas-uuliyadda galmudug, inaad qiimaysaan, la kulantaan, aragtaan guud ahaan iyo gaargaar ahaanba. Waxaa noo ballama xilliga doorashada oo markii aan farsamada isla fiirino guddiga farsamada iyo qaabka ay u dhacayso iyo saacadda aan idiin soo sheegi doono. Aadaa u mahadsantihiin. Kulanka toddobaad waa noo xiran yahay. Waxaa noo ballama xilliga doorashada hadduu alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Maxamed Daaq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.